qalimo nolosha adaa samaysan kara adaana kala ridi kara diiniya waan ku salaabay meeshan dumar baa lagu karbaashayaa maxaa jira maxaa jira qali aad kaatay diiniya waad kaatay qali albaabada balaqa qali albaabada balaqa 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 albaabada aad kaatay qali waa ku jeedaa gabadh mudugay aad kaatay qali furu waa nayn waxa halka sanaa kulaan ugu carmal baanahay naagaha abuus ku nool badankooda carmal bay u badan yihiin ana soo carmal ma yihi wallaahi oo billaahi oo talaahi inaana nolosheyda niyadeeda gelin carmal baa tahay because naag walba halka isbitaal ugu qala nolosheyda anoo laba caroos dhale oo carmala niyadda ma gelin weligay carmal baa tahay ku guursanay because waxaan ahay ninaan weligiiba dhalin oon dhiiqin ama ninaan weligiiba guursan ama intaan saa usoo qabto inaan halkaas iska saaro oranayo fucking huwaariyo waariya orandhaha guduudan inoogi naagta haddaa aragtid isliidaysa naag haddaa aragtid oranaysa caruur baan haystaa carmal baanaha yaa raba caruur naag wadata naya afkaaga ammaankaagamay hore ilaho maad boqol caruura wadat labaan baa wataa iyo qaar baa tama lagu guursadaa afkaaga ammaankaagama hore saadeen labadeeda caruur haddaada ku jeclaan daadeg baan dhahayaa nacla hooyada ku yaale labadan baa wataa adduunka labadana ka naxaa wixii ilaahay keeni ilaahay baa ma ooyaani kuma qanacsanid deg naag wada arkaysa hal ilmee wadataa hal cunug bay wadataa daba ka warwar waay daba ka warwar for what daba ka warwar naa runtaan idiin sheegay run darba baa igu jecel naagow inta aad quruxdan intu dhabankaagu taagan yahay ka faa'iidayso waxaan arkay naaga tiktok iga soo furtay shaqsiyadayda anigu ma gadanayo shaqsiyadayda anigu ma gadanayo shaqsiyadayda anigu ma gada oo marka lagu abuse iyo lagu leeyahay fucking close the life ma shaqsiyadaadu muxuu gatay miyuu gatay shaqsiyadaada mise ugu abuse naaya marka lagugu leeyahay soco anigii hogaansan miyaa lagu abuusay markaasaad ragga soomaalidana adigu abuusan oo qol ku jira lagu leeyay us oo bilaa sharci iyo bilaa nolola us lagu leeyay markuu buxuu shaqada aadaan aragtid inuu tegay ha soomaalida faaraxi soo qabayo soomaaliya oday anigii ma gumaysan karo inayar anigii ma gumaysan karo nin weyn anigii ma gumaysan karo adeertaasaan ka shaqeeya taasaan ka socdaa caqligu ha shaqeeyo indhuhuna waxaa arkaan habeenkiina waxaa layidhi xashaashaq maalintiina hareerahaaga ayaaga egnaaya naagay saan idiiga wada cudur inaan idiin karbaashayaan arunta idiin sheegaye hablahoo dhanna maahay xabad xabad jilicsan baa ku jirtaa oo afkuna intuu tuumbo leegya hadho toolana marka loo yimaado kugu odhanaysa oo ma beebi baa adduunka dhamaaday sagaal waalidka awasi ma beebi baa adduunka dhamaaday ma beebi baa adduunka dhamaaday mise nin baa adduunka ka weyday 2023 baa la marayaa naagi ragga kufsanayaan bee ku xaree ku niiki kala qadin eryo waa sanadkii geedaha laga fuuliyay geedaha masaad ku leedahay accept bee anoo bilaa sharciya nin cadaanay weliga yaalahay noloshayda anoo bilaa sharciya isma odhan nin cadaanay sharci u guurso because waxaan ogay brisbane kuu gumaysanayo dadka naagaha 90% iyadoo bilaa sharciya nin cadaanay u guursanaysa waa lagu gumaysanayaa runtaa idiin sheegayaa naa anoo waxay iga wataa adeer anigu ninka cadaanka u tegay futada tari afkaankaga kaajiya adeer anaa sharcigayga shaqsiyadeeda kusoo qaata niciim ahaan maa shaqsi ahaan maa usoo dhexsadeen u sharcigayga iyo diimeyga iyo fataadkayga caruurteedanaana usoo dhiciyey adeer casaankanaana qaatay caruurteedanaana u qaaday ma garatay anaa barkaday buugaagtayda anaana raganimadeeda iyo naagnimadeeda kusoo dhexsaday laakiin xagga qarashka iyo xagga jeebada ragga gidaarada saaranaya saa intaa u qaadaan kulli xaamida xabaaniga ragga hay horboodina shaqsi ahaantayda sharci ahaantayda anaa soo dhacsaday naagaha se wallaahigana dee wayba haystaan waxa dhili ku faanayaanba sharci baan hayaaye tanolol qurux badan dhakaynadeer shalay baan afrika intaan xitaa diyaarad kuma iman yuro diyaarad xitaa yuro kuma iman cagaha yaryar aad arkaysid maaratay ayaan kusoo galay anoo ordaya fagdhe guurguurid baan kusoo galnay orod yurub dadkii lahaa see wallaahi baan nayna suuqii ka baxeen maxaa jira maxaani daaray maxaani daaray abaaya maxaani daaray saacad waa imisadii joognaa waddankan sidee sana lee joognaa ilmahaygu bilaa sharci maaha anuu bilaa sharci mayhi nolosheyda waan tiirsaday nolosheyda waan dhistay laakiin saaxiib kista iyo xoolaha waa lagu kala badan yihi waa lagu kala badan yihi kiska iyo xoolaha waa lagu kala badan yihi amir iyo amiru 2021 kii bay yimaadeen kow 2023 na weeyaan adeer casaan bay barkan yihiin midda kaleeto anoo qoxoontiyo shala soo galay naagaha ku koray ama ku dhashay maxaan oga nolol fiicanay maxaan maalin kasta diyaarad raacaya diyaaraddii waxay noqotay mataqaanaa disco club
يارتو دين دين دا يا قرح فصح كستو ير انقلوب بنتي فايفا واحد قور ديارنا راعتي على What the fucking shit ديار دا راعيا اهلي سنك ما كدقيا ديار دا راعيا اما سردان ما كدقيا ديار دا راعيا بارشين ولان كدقيا انا واحد تعالى اذر نفطي ذي نفطي الماء يقول لي راح استان إلى نقول يرن تاني نروح نعو تشيل قل وروح نعو ما أنت بده نلا شيء دوا 50-50 نلا شيء دوا 50-50 نلا شيء دوا 50-50 كم تشري خرا هم بافي عن أنا وان كل اللي قيبت نلا شيء دوا 50-50 وان كل اللي أنا واحد ربعين نفطي ذا يا نفط عروت ذا يا ديار كستا هدي كريسماس تهاي تقول كوا قال حتى ما وان خرا نعيمة تقول وقال هذا يده لبلون بلوبه يا بلا رسوله حقول عنيه سامركي يمكن لشوقي سامركي كله بركي سوام قصة نادر أفرت هذا بس سفيري أنت قلنا يسود من أدني عرضت هذا لو بلوت نصورة حسين نرسك مغلين سفيري يكون مغلين واي ما أنت يقول صار على أنا سرت شوقه حنقول رسك من حبونا يقول صار علينا دافنا صار الله بيبي دافنا وانا يقني أو ديار ذي إركي كشرين جو ديار نعلا جو حد داب شركة كلا لا ده العقب ما كايش تاع شرط ده نقول اللي هم وحوم ما هيني وانو جويو ما هنا تريدين سهلة 12 يورو سهلة نواني سلام يا وني سلام يا ما أنت يدي ونكسر أنت يدي كمسي ديران أني هانتي إذا نوان سكاه اللي شخصي هانتي إذا نوان كاه اللي نولش نوان كاه اللي نولش فيف تفيف تكوما قرب بدنا نولش وحيكو قرب بدنا نمك سومالي قايبو وك شقيت تقا إيرادو شقية سومالي يا عدان يا عرب يا أجنبي بي ناكس تي واحد يستيب إنو نمكو قروق عدو واد فريدين نمكو سوا شقية ساسي كوشي تشرفتو ناقاها شيقية ناقاها هداد شقي سيني سيد حيتا شقي سو أو شرف كل مو أو دبركا كشو العكا هذا وإيس إيسي تشاستي إيسي بيبي جير وإن سلام يا معني درا لعقت حتى ايما دو هاو ماتش انا سي درا برايسكا انت اللي وسع العلنين ديدي هذاك اللي يقول اي واي مسا حقي لاغي هلا فتد وينها لاغي هلا ما يدي حقي لاغي هلا داي حقي لمري حقي مرتي انت سن ديدان علاقتي وان دري وحن لاي واو علاقت سمان صبح ضي استادت وهكا حق سلاغي هلا از تيس ماتش كريديت كيغا مرتا لي لي هي كار كيغا مسا وحربت انا كاركا كوغو سحولو قيمة قيمة اللي سرق اللي حلونا يس حاول إنك استعان إنجليزي حاولت تعلم بكرة أنت مبلس دريا لكن هذيك كاركي ليه دي ما بنجيها ماشي يا مريم ولا ورانا يا مركب واحد عم هي مية بيبي هي صدري ليه دي بكرة كاغا هذا كقاعدة لي ورانا يا وحلا صباح وحصوصا وحصو حراق وقولي وحصو إيبي هذا هو سو إيبسو كوسو باشال تنت سو تاج هلكن سو تاج حكن كلا سو تاج عدي صو صارو صودا كاركين هالكوسار حتى ما دهون سعلي وقعتش ضد كرتا وسيس على what the fuck bro what the fuck is bro محاجرة حليمة محاجرة حليمة محاجرة محاجرة